هذا واللي هاي هذا نسيت أنا وش أسوي فوق بحسا هذا فوق بحه مركب محاك وحلسا فوق بحه وحلي مريم هذا يا جبر على عبد الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحابتي ذي قيمة هي قدرت أن أقام ضنو حلك الصيني تابع وعنا ونكت هل كان نقطع ونس أنا وهل كان يوتيوب وكل أنا فرح أنا يوتيوب هذي تامر جوجو رسالة صوب وغدا فضلا سبسكرايب تنصر حتى تهرون ورد شوتين عادي أبدا دعوة ما يصير دعوة شد الفيديو هذا ما موضوع أنا وصوت دعوة ما أنا كسوت بيجوتين بان في لا يعني وأبصهم عليه أكون دباتي سن مجال هذا الموضوع شو سأحر لعب صوت عركتين أباه سوق إسلام وراقو إسكانة يعني مشيجين إني هريدي ستهاي ينكر وأرهن مروق بدن حمبارسن أوضت كقار بدن أي بره بشر سودي جين أي لا يابنا إلا هذا مشيجين سو خيرك أول شيء إني هريدي ستهاي إني دت كلا قرابة دي سايين دت عاوني أيهم سكستوا ها ها تو وحاء ويري وحاء أي درين دكتور أما قريبي ده هو كيشارين يقو بنان كوسو صار هل كان أكو طوري سك markii dambana ay ka daba keenayeen dhirkiisi oo isago oo halka ciirsira lagaga tagay ilaa haddana aan wax dad oo iman ama qof caawiyaan u jirin Soomaali badan baa soo bandhigaysay una timi isaga si ay u caawiyaan laakiin ilaa hadda wax caawimaad ma u helin ummada muslimiinta iyo ummada Soomaaliyeed ba waxaan u leenahay in odaga aabaha Soomaaliyeed ay dhibaateysan in loo gargaaro kulli kilibkiisa hor dhaca wa soo wada aragteen waana ka soo wada bogateen isagoo hadlaya oo dhibaatada haysatayna sheegay aadiya aad baan arin looga xumaadaa kulli qof deweyn oo daa oo la soo tuuray oo dhibaateysan wa iska garanaysan xaaladiisa iyo waxa uu ku sugan yahay waanad aragtaan siduu dhibaateysan yahay gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho waxaan ku codsanaynaa aniga iyo intana daawada iyo taageerayaashaduba in si naxariis loo diga loogu gurmado oo loo soo dhaweeyo oo meeshana looga qaado kala waa aabo Soomaaliyeed waanu dhibaateysan yahay kala xan badanna uu haya wuxuu yiri waan fuuq baxaya ama waan shumaya sidaa dartiid ayaa reer ku yihiin kir waayeen dibadii soo tuureen marka kulli waad aragtaan kilibadiisina waa ka wada bogatay baa filaya in waa aabaha dhibaateysan waa aabaha dantu ay hayso waa aabaha halka ku silcaya waxaana lagu eegayaa bal dadka Soomaaliyeed sidii uga falceliyaan Ilaahay waxba kuma aha Ilaahay artiisa inuu caawiyo inuu bogsiyo wax allaale waxay la taami jirto laakiin waxa la inuu weydaxamaya inaga ruuxa ka bacagalooma wayna waxa inuu kuwadii ku cimri qaatan kuwana ladan ayaa leegaya inaan ku cimri qaadano marka in laga wada hadlo oo dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo inta muslimiintu intuba inay arinta ka damqadaan oo ay ka diidiyaan oo arinta wax ka qabtaan kulli runtii markaan arkay walaayad banu murgooday waxaan jeclaystay inaan asxaabta la wadaago qofkii wax tari karay iyo qofkii kale ba kulli magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay dad badan oo Muqdisho joogana halkan way ga daawanayaan iyagana waxaan si gaar ah uga codsanayaa inay odayga caawiyaan intii kale telefoonkiisa helaysa ama ay sifo kale u marto helaysana waxaan ku codsan lahaa inay iyaguna caawiyaan kulley waa aabo Soomaaliyeed uuna inii baahan yahay maanta inaa ininku caawisaan ayaan jeclaan lahaa kulley waa dhibaateysan yahay diiftiisna waad aragtaan xanuuna ka muuqda wuxuu yidhi dadkii i hayay ama dadkii intaasoo dhanaana noola bajaaj bay soo saareen bajaajna waxay kula soo ballameen in ay suuqa markay marayaan waa iska dejiyeen halkii uu ku dejiyey markaa wuxuu yiri cabaarka dib aan halkii fadhiya ayaa wax la keenay alaabtaydii ama dharkaygii wuxuu yiri ma haysto caafimaad ma haysto waan xanuunsanayaa wuu yiri 10,000 doolar baa lagu qalayaa baa la yiri wuu yiri misgaha ayaa wax ka qabaa wuu yiri markaa wuxuu u baahan yahay garab iyo caawimaad ummada Soomaaliyeed iyo inta muslimiinta meel kasta ay joogaan waxa ka codsanayna inay odaygaasi ula xiriiri karaanba ay ula xiriiraan oo ay caawiyaan gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool iyagana waxaan si gaar ah ugu sii codsanayaa in ay u gurmadaan oo ay u tagaan kolley waa aabe Soomaaliyeed waa aabe dhibaateysan kolley waxa lay balaayo inta ka maqantahay qeyrkaaba ku maqantahay waa qofka dhibaateysan marka aad la damqato kolley Ilaahay dhibaatooyin badan baadna ka fiidaya taana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanayaa bulshooyinka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa aan si gaar ah ugu leeyahay aabaha Soomaaliyeed dhibaateysan ha la caawiyo waa loo gurmado oo ha la isu naxo oo waa arrin murugo leh wallahi
qof weyn oo da'daas inta la soo qaaday meel dariiq la geeyay tigay oo wax cid aan haysan aan cid kale haysan aan hooy haysan aan caafimaad haysan waa arrin aad iyo aad loogu murugoodo waa arrin inta dhiig Soomaaliyeed la iyo inta muslimiintaayba waa arrin aad iyo aad uga naxaan waa arrin murugadeeda xambaarsan iyo dhibaatadeeda wallahi aad iyo aad baan aniga qudheyd uga damqaday qof kasta oo Soomaalinimo ku jirto ama muslimnimo ku jirto waa arrin ay ka wada damqadeen waxaan mar ku soo celinayaa oo aan ku soo celinayaa in aabaha loo gurmado inta aan waxba tari karin in uu duceeyaan in Ilaahay caafimaad siiyo in Ilaahay caafimaadkiisa ku soo celiyo iyo cagihiisa ayaan naxariis lagu codsanaynaa dadka muslimiinta walaalaheena muslimiinta in aad u gurmataan aabaha Soomaaliyeed oo aad tustaan garab oo isgarab taagtaan qofka dhibaataysan qofka in la isgarab taago iyo mudan yahay in la soo dhaweeyo in meesha loo kaco waraabaha Soomaaliyeed loo kaco ha loo kacan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ummadda muslimiinta oo dhan waxaan ka codsanayaa si naxariis leh aan uga codsanayo oo aan ku soo celcelinayaa in loo kaco aabaha Soomaaliyeed oo wax la taro kulli wax tarbi u baahan yahay in meesha laga qaado u baahan yahay in hooy la geeyo u baahan yahay kulli waa aabaha Soomaaliyeed uu dhibaataysan yahay waad aragtaan diifta ka muuqata xanuunka ka muuqda dushiisa iyo dayaca marka waxaan si gaar ah uga codsanayaa ummadda muslimiinta ummadda Soomaaliyeed inta Soomaalinimadu ku jirto ee jecel wanaaga in aabaha loo kaco oo meesha laga qaado oo loo gurmado kulli siliciisa maanta waad aragtaan dhibaatadiisa waad aragtaan siduu darxumada iyo siduu ku nool yahay waad aragtaan meesha lagaga tegay ama la dhigayna waad u jeedaan meel dariiqa buu yaalla meel dhas iyo siiga iyo wax waliba ku duulayaan buu yaalla dayacan yahay cunto ma haysto haddaad maanta adigu aad ladan tahay isagu maanta ma ladna kulle adduun waxaa laduun magacaba kaga dhannaarade yacni maanta haddaad ladan tahay ma ku waari doontaa adiga maanta haddaad wanaagsan tahay beri ma ku sii wadaysaa oo saa ma wanaagsanaanaysa adduunku harka labadiisa gelin wuu surkurogaa marka waxaan si gaar ugu codsanayaa ummadda muslimiinta waliba ummadda muqdisho ku nool ayaa maanta inooga dhow oo la jooga kuwa xagganiga daawanaya iyo kuwa hadalkayga is gaari doonana waxaan ka codsanayaa in ay aabaha u gurmadaan oo ay u tagaan oo ay caawiyaan oo ay isgirab taagaan meeshana ay ka qaadaan mar labaad iyo mar saddexaad baa ku soo celinaya waa aabaha loo gurmado war aabaha loo kaco kilibkiisi oo dhammaystiran waa kanan bal ila daawada isagoo dhammaystiran isagana waxaan isagoo faahfaahsan ayaan rabaa waa kan bal ila daawada isagan waa fuuq baxaysa waa fuuq baxaysa haa bajaaj ku saareena caafimaad guriga ku gaareena bajaaj ku geeyna markii alaabta la ali soo baxay jawaabka xunka marada xunta waa laga daba keenay maxaa salaama ali alay intaan iska saaxay hada dadku maxaa ku cusanay Soomaali maxamed maxaa ku cusanay Soomaali maxamed waxaa ku cusanay dadka yaasto inay wax ay gala qabtaan maxaa kamid ah hooyadaana kamid ah inaad wax haysanin meela hooyadaana kamid ah haye dadlaana kamid ah haye inay soo aydan xanuun sanahay waxa kamid ah oo shuban bixitaa kamid ah oo fuuq baxayaan kamid ah ha okay oo hayaabo badan malaria inay hayso sinta inay kala baxsan tahay sinta kalkal waa raajada X-ray oo kalkal waa aragtaa umaleena raajada kalkal waa aragtaa umaleena ha ha ayaga waxay dhahay labada lugood waa qalay inaad 10,000 dollar ha marka waxa cusaneysa ina taqtarna lagu geeyo in lagu caawiyo marka wax Soomaali maxamed magac Soomaali maxamed sheegtu waxa ku cusaneyna in caawitaan ku sameeyaan insha Allah marka hadda meeshaan aad ka jifta waxa uu meesitid waxa uu meesitid waxa uu guri meesitid waxa uu guri maarso jif maarso maarso waxaan haystaa hadana waxa uu kugu sii darsan xanuuna sheegay kulle kilibkan oo wada daawateen oo ka soo wada bogteen baan filayaa kulle aabaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan kilibkiisu waa wada dhageysteen wuxuu u yiri oo dhan waa wada maqasheen dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee Soomaalinimadu ku intahay waxa aan ka codsanayaa in aad aabaha loo gurmado oo loo kaco oo la iskirab taago waa ba dhibaataysan wuxuu sheegay in ay reerku la noolaayeen inta ay dhaheen guri baan ku ijaarayna marna dhaheen dhaqtar baan ku geynaynaa ay dibadda u soo tuureen oo intay bacdi intay bajaaj saareen ay bajaajlihii ku dhaheen waxa ku dejisaa halka
dabadeedna markii ay meeshii uu maray ku dejiyay cabaar kadibna dharkiisii loo keenay la sii tagay. Kulli qof weyn waad garanaysaa oo aan cid haysan oo inta meel wadaa la dhigay la sii tagay. Aan cunto haysan, aan hooy haysan, aan wax kaleba haysan. Soomaalida igu xidhan iyo kuwa i daawan doona ba waxaan ku codsanaynaa annagoo ah bahda isku dhan ee farxaqaano YouTube. Waxaanu si gaara mar walba aanu leenahay in odayga la caawiyo aabaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan, in loo kaco, in la caawiyo, in garab istaag loo muujiyo. Qofku markuu u baahan yahay ayaa markaasun buu wax loo qabto ama wax la taro uu mudan yahay. Kulli waxa Soomaalidu qofkii waxay sidoo wax ugu daraan war odaygan baa maanta inii baahan, aabaha Soomaaliyeed baa baahan, aabaha Soomaaliyeed baa dariiq yaalla, aabaha Soomaaliyeed baa meel wadaa lagaga tegey. Waxaana si ugu codsanayaa ummadda Soomaaliyeed in ay aabaha u gurmadaan oo ay u kacaan oo ay isgarab taagaan.